السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عنا ونكسن دا وديال كسو دوادا مركلة يموقال عصوب وات ستوس او قد داوان إسان برتا ينو كل نهاي فيسبوكا مداشة أونلاين لابو حان إذن سو قد بنا حوقيه وقدم بي سمالي دا يعالم كا موقال كان نقبي أهام با وحين كدو لستاقي دونا حالا ديه وقدم بي مغالة دا لاس عانوت او مانتا دقال دي بوغا قرحي يو ودا هذا اللذي كب اللو داي مغالة دا دي سابا عاصمة دا دالك يتوبيا يو دحي SSC يو سمالي لان او بربوري كدب هال قضب او ليسكو فاهم واي حوغا سو ايدي لايان هال كان كوغو سو قدبين دونا هدي اي تاي مركي وغو ريسي او مداش اونلاين اتكا داوان يسو موقال كان لايك يفلو ده لسي وداك اصحاب تا دا كالي قيب تكو منتغانا حور ايادو تاهي ان فكر كاغا ادنغولا وداكتو و مالي نمو أربعة تاريخنا يكون بيجان تايشان يتبان كبيش مارس سنة كلا بدو كون يسدح يلا باتن كوحانو جود قلينا قيبا هري برنامج كنا ورقة كإيمان يا مجلة دلاس عانود يا حرونت الجبل كسول وحي شيء يعني إن ما أنت هل كاسي دجال أو كدعي يدو لغو إذا يي دجال كاسي إذا مدر سمال لان إن يسوق هذا أنت لو كسوي هاي مدافع دورة يا كود عذي حافظ كترسن مجلة دلاس عانود سراكيل كترسن جبهة SSC يا وحي شاع كقادين إن دجال كاسي قردرو ay ku tilmaameen uu ka yimid dhinaca ciidamada Soomaaliland oo ay isku dayeen markale in awood ay ku soo galaan magaalada Laascaanood war kale ee halkaas aan ka helayno waxay sheegayaan in dagaalka kooban ee maanta dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa jabhada SSC marka loo eego qasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo madaafiicda qasaaraha ay sababeen aan si dhab ah loo ogaan karin maadaama isgaarsiinta magaalada maanta ay ahayd mid aad naxuus u ah شان يتوان كي عشاء ينو كسو قدبني مغالة لاس عانود وحا كجرتي نبط عن عقب بدن كتاكني وحنا للرميسين يحي إن مغالة دقال كرم ديب اوغا قرحي كدب مركي وان وان تي اي ودي دولة دي يتوبيا اي امو قطو إن فشل اي كسي دمانيسو هذا بقى أفيانك جديد صدقني سدح ذا كسوغن مقالة ذا لاس عانوت كوا أو له جو أنك وجود دمبيا جو أنك قاد الشدة أرمها سياسة ديا منك قاتم استيد وحا وشجعي إن إذا ما مال والبا وير كوا عدد كودا يديجان كودا إن يسون وح وده هذا الأهل الجليدون سدوا كله وح وشجعي وحتى بشاء إن يسون قبل إسلام ركانا dadk aaminsan in tabasho ay qabaan reer sool sanaag iyo ayn inay tahay been abuur afayeenkan oo si adag uga hadlay dagaalada iyo duqeymaha ayaa eedeymo culus u jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay in uu mar walba marin habaabin ku sameeyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta Laascaanood isagoo yiri wax wada hadal ah iyo xabba joojin ah ma jiri doonto inta askari ka tirsan Soomaaliland uu ku sugan yahay sool hadaba waa kan afayenka oo arintan ka hadlaya suqoomayn waxa isugu keen haday Muuse Biixiyo maamulkaaso waxa isugu keen haday ma jiraan maalin cad baynu kala guuray siriyo hoosba waxba inuu isugu sheegnay koriyo hoosba waynu waanu u sheegnay wada hadal ku salaysan tabasho ma qabno noomana yaalo wada hadal kale oo la isugu yimaada wuxuu ku dhici karaa maamulka Muuse Biixi oo ka baxa deegaanka ama degmada Laascaanood ka baxa oo gaara taas aan wada ku gali karnaa sababtu waxa weeye dadka yagi maatada yadi iyo caruurta yadi waayeelka yagi wax garadka yagi dhammaan waxay ku dayacan yihiin dul aan cidina deganeyn oo nooli ka suurta gelin way hay daawadyalkaas waxa uu ahaa afiyeenka gudiga 33da ah ee go'aanka kama dambeysta ah ka qaadanaya mar walba xaaladaha ku soo kordha arinta sool sanaag yacayn iyo dagaalada muddada 40 cisho ku dhaw ka socda halkaasii hadaba wararka aan ka helayno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxay sheegayaan in halkaasii wada hadalladii bilowga ahaa ay fashilmeen kadib markii Soomaaliland iyo jabhada SSC xubnihii matalayay ay labada dhinac hal qodob isku dhaafi waayeen qodobka la isku qabsaday ayaa waxa uu ahaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dawladda Ethiopia u sheegay in ciidamada Soomaaliland aysan ka bixi doonin sool iyo sanaag wuxuuna ku sheegay in Soomaaliland dhulkooda ay joogaan ciidankana ay yihiin ciidamo Soomaaliland ah isla markaana meel uu ka qaado iyo meel uu geeyo uusan garanayn laakiin wuxuu yiri haddii wada hadalka uu bilowdo oo la isku fahmo ciidamadeeda halkaas waan kala bixi doonaa
جبهة إس إس سي وحي يراهدين إنغو سومالي لان منهي وحان نهي سومالي وين وحان نهي مامو لغو مغا عباقاتوما وحان هوستقنا دولة فيدرالك سوماليا بودلان يو سومالي لان شاقكو مليهن ساد راديد وإن دولكينا إي نوغا بحان إذا مدى سومالي لان هدي لدونا يو نبد كدبنا وضاهدالك وانفوري دونا عارين تاسي أو سومالي لان أي دي دي إس إس سينا أي هالكاسي كي استاكتي أي صوب أو نقطي فشيلك وضاهدالك inkastoo dadaal la xoogan ay wado xukuumadda Addis Ababa hadana waxa laga yaabaa in wada hadallada ay dib u bilowdaan laakiin qodobka ugu weyn ee la isku hayo isla markaana iminka burburin kara ee wada hadalkaasi ayaa arintaas ah hadaba jabhada SSC waxa ay helayaan saacadba saacada ka dambeysa gurmad ciidan oo aad u xoogan iyadoo saacadihii aynu ka soo gudubnay ciidamada wata gawaarida gaashaaman ay gudaha u galeen magaalada Las Anod furumaha dagaalkana ay u gudbeen ciidamadan ayaa intooda badan doonaya in ay qaadaan weeraro ka dhana ciidamada Soomaaliland iyaga oo ku hanjabay inay u daadan doonaan xerada Goojacade oo ah halka madaficda looga soo tuurayo inta badan magaalada Las Anod wixii ku soo kordha xaaladda magaalada Las Anod halkan ayaan kugula wadaagi doonaa waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo madasha online aad ka daawanaysay muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid